madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay wajiga labaad ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaan Soomaaliland Development Fund. Waxaana munaasabadii lagu furayay wajiga labaad ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xubna ka mid ah golihiisa wasiirada hay'adaha Soomaaliland ka taageera mashaariicda dhinaca horumarka, musharaxiinta xisbiyada kulmiye iyo ucud aqoonyahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeey madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland isagoo si qoto dheer uga sheekeeyey mashruuca sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka: innagoo ka faa'iidaysanayna fursadan qaaliga ah, waxaan jeclaan lahaa inaan idin dulmaro xaaladda uu ku sugan yahay dalkeenna. Daraasad uu sameeyey World Bank ayaa tusaysa in dalkeennu yahay dalalka adduunyada ugu faqiirsan marka la qiyaasayo dadku ay ku nool yihiin $1 wax ka yar maalintii oo u dhiganta $400 oo Mareykanka sanadkii. Runtii waxaanu nahay dalalka runtii aad iyo aad adduunyada dhaqaalahoodu hooseeyo. Waxaa lagu qiyaasaa wax soo saarkeena guud ahaan ama waxaa la yidhaahdaa GDP-ga Gross Domestic Product-ka 1.4 billion. Sidoo kale iyaguna waa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, saraakiil sare oo ka socda hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka. Wax kasta oo bini'aadamku ku guuleysto amba shaqsi amba heer qaran wuxuu maraa amba koraa jaranjaro amba salaan ka kooban lix talaabo. Talaabada ugu horeysa waxa weeye waa hami, amba hami halku qaranku ama qofku doonayo inuu gaaro, wuxuu doonayo inuu curiyo, amba wuxuu doonayo inuu bedelo waa dareen. Amku waa dareen, waa dareenka aad ku walwalto dhowrka geliya ee aad ka seexo wada habeenkii kusoo toosiya. Today is a milestone day and the United Nations wish to extend its congratulations to the Ministry of National Planning and Development and all other Somaliland partners for the hard work undertaken to pave the vision for further development progress in Somaliland. Geesooda iyaguna waxa halkaasi ka hadlay musharaxiinta xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Cud Injineer Faisal Cali Waraabe, waxaana si weyn u soo dhaweeyeen mashaariicda horumarineed ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF. Waxaana ka mid ahaa hadalladii musharaxiinta: marka la xalayo jidka iyo ujeedada loo qabtay xafladan oo ah in heer qaran la yiraahdo u gudbaayo inaan ka sameeyo booska barogaama xisbiga dhexdooda halkan, waxaan sabab aad loo duwanahay Faisal Cali Waraabe ee igu yiri bal programka oo loogu saaqiday kuma raacsanin taariikhda ka maray dhulkan. Waxaan ka usaxayaa Faisal inuu qorshaha yahay mid qaran oo kayd qaran ah oo xisbi kastoo tabada qabta iyo cid kastoo ka dambaysa waa ay doonto, balse haddii aad haysa mid ka fiican waxaa wanaagsan xafladooda inaad soo bandhigto inaad hoos u haysanin. Qodobada kale ee taabashada dowladda iyo xisbiga xukuumiga waa inuu qaataa wixii la yiraahdo kadiba tegi maayo. Anagoo kaaygii baa maysa maali kale waa kii kulmiyeed waa isku duceyna insha allah tacaala hegelisaan, laakiin habka u socona hadda ma hergelin kartaa. And institutions here were very weak, tribulation ma jiro, waddan faqiira oo habeen kasta $300,000 ka talaabiyanto wajahay oo Brexit uu soo yimiya qaab ma hirgelin karo nashid banaanka. Ani waxaan soo jeedin lahaa inay lacagta adag ee baxaysa ee birta lagu iibsanayo oo inta bir lasoo qaato suuqa laga iibinayo oo lagu furanayo lacagta dollarka lagu furanayo LC in lacagta birta lagu mulacaanta kuwa kar lahaa oo wadda hebaa ilaha and comfortable aan laga dhigay laana lacagtayni maanta kogwa jaalay ku baxdaa qofka si uu soo urursanaya halkaasay martaa. Marka aanu taasi way joojinaa insha allahu tacaala, Itoobiya waa la macaamili doonaa, laakiin waa in noqotaa macaamil siman oo labada waddanba isdhaafsan karaan.
ugu dambeyntii isaguna waxa halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah u furay wajiga labaad ee mashruuca horumarinta Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha. waxaan ku guulaysanay inuu ridibada u adkaagno islaam qaran ee madax bannaan iyo nidaam dowladeed oo rumaysta. Eebeba haddii waxay ku guulaysanay nabadii xasilooni jirta, taasoo ku timid ridibada wadajirka iyo iskaashiga ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ogaa in muddada hore qarniga ah inagoo aan aqoonsi haysan aan ku tallaabsana horumar weyn oo la taaban karo, taasoo Soomaaliland ka dhigtay xaqiiqo jirta oo dhinacadiyo mid jecelba mid jecel toona aan lafiri karin. Dhinaca kale, waxaan itaabo gelinay nidaam siyaasadeed oo ku dhisan habka isbiyada badan iyo doorashooyin kaxoola, taasoo aan ka tis qaadin qaaradda Afrika inteeda badan. Inkastoo aan xaqiijinay guulaha soo sheegay sababa wax loo walaaqaa wadamada soo koraya caqabado tiro badan sida licyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka, shaqala'aanta, saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo, waxaa si weyn loo saameeyey aqoona soo noqonaya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada dunidu, kaasoo idagu keenay hoos u dhac dhaqaale. Mudaneedeenna mooye, si arrimaha xal loogu raadiyo, xukuumadda xisbiga kulmiyey aan kala wareegka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qaarkoodi leeyahay, kaasoo la magac baxay qorshaha horumarin qaranka ee shanta sane ee lasoo dhaafay National Development Plan Awal. Qorshahaasi wuxuu ka tashanayay baahida bulshada Soomaaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaanada kala duwan ee dalka. Maxamed Cumar Cabdulaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.